saameynta abaarta ku dhufatay gobollada dalka ayaa ah mid sii kordhaysa. Qaar ka mid ah dadka ka soo hayaamay abaaraha ka taagan gobollada dalka oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku jiraan kaamoon ku yaala caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaasi oo aanan haysan hoy, caafimaad iyo weliba waxbarasho intaba. Wariyahayaga Yaxye Cali Faarax ayaa waxa uu dadkaasi la soo dirsay xaaladahooda dhanka nolosha iyo caafimaadka intaba, waxaana uu ka diyaariyay warbixintan. Halkani waa kaamka daryeel ama xerada dhalinyar oo loogu talagalay in ay markaasi ku noolaadaan dadka ka soo barakacay abaaraha. Xeradana waxay ku taallaa deegaanka kaxda ee duleedka magaalada Muqdisho, deegaanka kaxda degmada kaxda ee gobolka Banaadir. Sida aad daawanaysaan, waxaa ku yaalla tendhooyin aad u fara badan oo loogu talagalay in dadkan ay gabaad ka dhigtaan. Xeradan waxaa ku nool qoysas ka badan 1000, waxayna u badan yihiin haween iyo caruur. Xilliga aan tagnay xeradaasi ayaa waxaa ka da'ayay roob, waxayna safaf ugu jireen dadku cunno halkaasi looga kariyo. Dhibicda roobka ayaa dushooda ku dhacaysay, waxaana jiray haween xambaarsan caruur dhowr bido jira. Sidoo kale waxaa jiray dad da'ah iyo caruur roobka ku da'ayay, kuwaas oo ay ka muuqatay saameynta roobka uu ku yeeshay. Caruurta ayaa la qarqarayay dhaxanta roobka, taasoo runtii igu abuurtay dareen xanuun leh. Dadkan intooda badan waxa ay kasoo barakaceen gobollada Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, waxayna u badan yihiin xoolo dhaqato. Markii xoolihii ay dhaqan jireen ay abaartu ka leedeen, ayay Muqdisho u soo miciin bideen in ay nolol ka soo raadsadaan. Waxaa iyana ka mid ah sida ay ii sheegeen dadkaasi beeraley abaarku ay saameeyeen. Xeradan ay ku nool yihiin dadka ayaa daryeel waxaa loogu kariyaa bariis, kadibna waxaa loo saaraa waxoogaa timira. 24 saac ayay intaasi ku joogaan. Waa kuwan qaar ka mid a dadkaasi oo aan kala shaqaystay xaaladaha ay ku nool yihiin iyo meelaha ay ka yimaadeen. Magacay Fiile Abdihaaj. Fiile, intee ka timid? Furuqley. Haye, goor baad timid Muqdisho? Mar dhow waa imaaday. Meeqa biladood joogtaa? Hal bilaa jooga. Okay, canuga yarka imisa bilood buu jiraa? 4 biloodoo jiraa. 4 biloodoo, okay. Haye, bal xaalada hadda meesha aad ku joogtaan iyo noloshiina ka horaba. Hadda wax maxaan soo u imaan saana u joognaa briskan bisa aqaatooyna. Haye. meesha aad ka timaadeen maxaad dhaqan jirteen? maxaa qaban jirteen? Lo'aa dhaqan jirn, eriya dhaqan jirn, waa naga dhammaada. Wax haysana ma laha, abaartiyaana soo hay. Adiga yaa kula socda halkan? Ana iyo cunug yaraa wataa kala. Haye, aawe aabahood, ilmaha aabahood aawe. Aabahooda haddaan baadiyo u baha. Haye, noloshiina hadda halkeed gashaan? Hadda kuwaan ma ogi wax kale aan haysano ma leh. Farxiyo Xuseen. Farxiyo, halkee ka timid? Riig Logan ka imaaday. Riig Logan. Canuga yarkaa ku adwata imisa bilood buu jiraa? Sanad oo jira. Sanad oo jira. Meeqa bilood baad joogtaa halkan? Inta mid 7 bilood la joognay. 7 bilood joogtaa. Yaa kula socda adiga? Aniga iyo ciyaalkeeda aabahayna baadis jiraan. Aabaha aw? Baadiyo jiraa. Ilmaha aabood aw? Baadiyo. Okay. Imisa caruur hadda meesha ku haystaa? Maya, hadda anaka iyo 2 cunug iyo aabaha iyo hooyada leeway. Okay. Hayd noloshiina ka waramata meesha? Noloshayna bariiska aan inta ka qaadano, aan caawa ku casheynaa, aan haddana isla markaas caawa haddana wax halno, rubuc aan soo qaadanaa, 2000 saliid aan ugu darsanaynaa. Saasan noloshayna ku haysanaa. Biyona waa u baahanay, ciyaalkana waa naga xanuunsan yihiin, isla markaas guryaalna ma haysano, walaalihayna Soomaaliyeed hadday wax nagu dar karaan, intaas oo cudud ah ayaan gudbinaynaana. Okay, marka meesha aad ka timid maxaad u soo baxdeen? Meesha aan ka imid baadiyo waaye, isla markaas dhibaato ugu imaada xoolihii waa naga soo dhammaadeen. Jirgaan 8,000 aa lagu cabaa biyo, biima lahan ceelal iyo waxaas leelacabya, waxaasna waa jirgaan 8,000 fuusta hadda haysta 100,000 intaasna waa uweeda weeye. Saasan walaalihayna Soomaaliyeed aanu soo dhexgalnay. Nolosha meesha aad kala kulantay ama aad ku haysatid tii hore maxaa farqiga u dhexeeya? Middaana hadda fiican, middaan raashiina inta ka helnaa, walaalihayna Soomaaliyeed ay nagu daaweysteen, intaas baan inta ku haysanaa, saas baan wax ku cunnaa. Magacay Maxamed Aadan Xuseen. marka meesha bismillaahi raxmaan raxiim marka meeshaan dadkii ku soo balaabeenahay unugu marka meeshaan waa dadka baahideed mana dhulka soo abaar soo qabatiya ayaa ka mid nahay oo heer sabdhalan ahayni ku soo balaabnay. marka waxaa dadka haysataa dad dambe soo degay, dad horaa kale yihiin, dadkii horetee dhowna galeen, dadkii dambe macnaa booshishay dhisteen, booshisha baalaantii lagu wareegtaa. marka 24 saac hal maray dadka wax qaataa raashinkan oo meeshan laga kari kaamka. marka dhibaatadii saas ay taagan tahay, raashinka loo kariyo halka laga keeno iyo haddii ay jiraan cid caawisa, ayaa weydiiyey mid ka mid a mas-uuliyiinta xeradaasi horjoogayaasha ka ahaa. maya, waxaa la odhan karaa dadkan meeshan jooga 900 ayaan hoy lahayn, u hayda geedo hoostood, bacaha oo nagu filayn,
teendhooyinka oo aan ugu filayn sida hadda aad u jeedda dadka hadda maxaan ku yidhahay meesha jooga kontonkii qoysba waxaana u sameyn nin hor jooga aha kontonkii qoys konton qof oo ka mid ah ayaa raashin u soo doonay kontonka dadka hadda faraha badan inagu hareereysan waa qof walba oo ka midi wuxuu ka qosocdaa hal qoys idan waxaad dareemaysaa dadka meesha ku jira inay aad u fira badan yihiin godkaada inagu hooseeyo ilaa iyo halkaa dadku ay ku jiraan dadkaas waxay ka kooban yihiin dad maxas ah oo u badan ilmo iyo hooyooyin waxaa hadda aan siino waxaa jira bariiska aad u jeedaan oo 24 saac hal waqti oo ka mid ah oo xilligan oo kale ah loo kariyo bariiskaas waxaa maxaan ku yidhahdaa iyo mahda ka gaadheer naga caawiyo oo noo keenay gobolka banaadir iyo degmada gudoomiyaha degmada marka laga soo tago dhibaatada dhinaca cuntada ee haysata dadkaasi abaartu ka soo barakacay ee ku nool xerada daryeel ee ku taala degmada kaxda ee gobolka banaadir waxaa jira dhibaatooyin kale oo haysata waxaana ka mid ah dhinaca hoyga waxa ay ku nool yihiin intooda badan teendhooyin halkaasi looga dhisay oo ay siisay hay-adda laga leeyahay dalka Turkiga waxaana jira qoysas badan oo aan haysan teendhooyinkaas oo iyaguna degan bushash laga sameeyey dhis ama qoryo baakado iyo bacal la isku dhedhejiyey kuwaas oo aan u adkaysan karin dhibicda roobka iyo qoraxda dhibaatadaas ayaa ah midda ugu daran ama ugu weyn ee ay ku sheegayaan qoysaskaasi kasoo barakacay abaaraha ee ku nool xeradaasi daryeel gudoomiyaha degmada kaxda maxamed ismaaciil ayaa ka warramaya dhibaatada kale ee ka jirta xeradaasi daryeel ee ay ku jiraan dadka abaaraha kasoo barakacay isagoo gudoomiyuhu intaasi ku daray in aanaysan jirin wax caawinaad ah oo dadkaasi ay heleen wixii ka dambeeyey markii xeradaasi la dejiyey xeradaasi bataatanba sidii loo furay wax haba yaraatee caawimaada oo heshay ma jirto markii laga reebo 300 oo qoys oo maalin waxoogaa aan ku filayn la siiyey oo qolaha hay-adii u geysay markii laga reebo oo kale waxaad indhihiina ku aragteen oo hadda ka hor gobolku uu raashin uu karinayay oo hal waqti ah taasina ay muddo ilaa 4 maalmood ka hore ay naga dhammaatay oo hadda aanu 4 maalmood inta ka dambeysay halkaa waqti oo weliba ciriiri ahoo bariis iyo maaragtay bariis cad iyo maaragtay xoogaa timira ayaanu nafta ugu celinaa hal waqti oo aad iyo aad u xanuun badan oo aan ku filayn iyaga oon haysanin mas-uuluhu aysan ku filayn iyagoo inay ku filayn maaragtay hooyiga maaragtay xagga bacaha iyagoo hadda xanuunada kala duwan ee sida jadeecada iyo shabanku labadaba uu ku bilowday waa xerada daryeel baahidaas gaarka oo aad u xoog badan bay qabtaa dhinaca caafimaadka malahan goob caafimaad farmasina hawlkiisaba daa sidoo kale malahan musqulo ama way ku yihiin musqulaha dadkaas loogu talagalay isku soo wada duuboo dadkaasi ku nool xerada daryeel ee degmada kaxda ee gobolka banaadir ee kasoo barakacay abaaraha ayaa xaaladoodu waxay tahay mid aad u liidata mana jirto cid u maqan iyo ceel u qodan